محاكين اي خسارها حوغان اعيدا مدي هو انتاها يا مدوين كيو قدن بيسي كسو دردورا يي مقالة الله سعانو دا اي مرتي قلين ايان فريسين كوين اعيدا مدى سومالي لاني قوش عاديه او اي كتل تال جرينين اي لو ريغان ايان اي ساقنا كوغوليسان dimashada ayaa kor u dhaaftay 80 ilaa 100 inta u dhaxaysa inkastoo aan si sax ah loo ogeyn khasaaraha soo gaaray inta uu leeyahay hawlgalkan aan guuleysan saraakiil wadanka Soomaaliya ka yimi oo hoggaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadii Puntland ay u sabab ahaayeen niyad jabka intan leeyahay inuu soo food saaro ciidankan taasi oo ay u sababeyeen in aanay tababar fiican haysan sidoo oo kalena u diyaarsanayn goobahan oo kale marka la joogo sidii ay isu difaaci lahaayeen baahinteenna waxaynu ku falaqaynaynaa caqabada saddexa oo sababay in aanay guuleysan ciidamadii huwanta ahaayay lagu ururiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ka badan 4000 oo askari oo aragtiyo kala duwan leh ayaa isugu yimi halkani waxana ay isaga yimaadeen meelo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay ayaa ay halkan ku soo durdurayeen midayntooda iyo sidii loo tababar lahaa ayaana waqti badan qaadatay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya ee dhawaan uu xilka laga qaaday ayaana taliye looga dhigay markii dambe isaga oo aan waxba shakhsigan ayaan wax aragtiya ka haysan hawlgallada militaryga iyo hababka ay u guuleystaan sida oo kale ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu aqoon u lahayn tirada ay leeyihiin iyo saanada casriga ah ee ay haystaan waana qodobka koobaad ee keenay ciidamadii huwanta ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo qulqulayay magaalada Laascaanood inay niyad jab kala laabtaan hawlgalkii saaka ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iskaga hor yimaadeen fariisinka gooj cadde oo bartilmaameedkoodu ahaa ayaa waxa uu ku yaalaa goob hareeraheedu ay bannaan yihiin oo marka lagu soo qaadayo duulaan ay adag tahay inay guuleystaan cid kasta oo hoggaaminaysa khasaarahan badan ee ciidanka huwanta ah soo gaarina waxa loo aaneynayaa goobaha bannaan iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo difaac ku jiray una diyaarsanaa hawlgalkan ay soo qaadeen saaka waana qodobka labaad ee sababay niyad jabka xoogan ee ay saaka kala kulmeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay dhici karto inay dib u soo laaban wixii ay filayeen iyo kulanka xaqiiqada ah ayaa islahaan waayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo loogu sheegay inay tiradoodu yar tahay sida oo kalena aanay tayo fiican lahayn ayaa aragtidaasi isbedeshay markii ay bilaabmay hawlgalku waxana ay la kulmeen saanad military oo aanay niyadda ku hayn iyo sida oo kale ciidan tababaran oo loo carbiyay inuu istifaaco khibradna u leh hawlgallada laga sameeyo gobolka Sool iyo suudimaha Soomaaliland saddexdan qodob ayaa sababay khasaaraha badan ee soo wajahay saaka ciidamadii huwanta ahaa ku soo durdurayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyada oo lagu qiyaasayo inay dhimashadoodu kor u dhaaftay 100 ilaa 80 inta u dhaxaysa iyadoo ay ciidanka qaranku magaalada Laascaanood qayb ka mid ah subaxnimadii hore ee saaka la wareegeen sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.